أولا بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا هيك قالي من بنت عالم كجوكتان ولا شنو معلش إذن كسلان ميس سلامة مسلمك وحيد الله ولا هيك قالي وحيد الله ولا هيك قالي سيدو قرحت بما إلى سعطان وإذن كجم هاد علنا ولا هاي سبنا وحنا يسوع دوادة channel كوا channel كين channel كأمود البنت الصومالية channel كويب والبنت الصومالية إن شاء الله بإذن الله باري هو ينك الصومالية ناش اسكو تاجر لهاين أو كلا nafisi lahaayeen oo ducada iyo xogta lagu kala qaadan lahaa weeye maasha allah tabaaraka allah wax alla wixii xog ah wax alla wixii cunto karis ah wax alla wixii waana ah wixii gabdhahayga ku socoto wixii wiilasheeda ku socoto kulli meeshaas ayaan insha allah fariin iskala wadaagi doona walaalahayga qaaliga ah waxaa idin leeyahay jazaakumullahu khayr ilaahay idinka abaalmariyo si qurxoona ila socotaan iyo sida ii taageertaan rabbaha idin taageera maalinka qiyaame insha allahu biidnillaahi baari walaalahayga qaaliga ah waa fariin ku socota ummadda soomaaliyeed oo dhan wallaahi ummadda soomaaliyeed nimankii maantayta waxaa la qabtay baryahan oo dhan waa sheeko soo muqdisho ka taagnayd oo aad usoo noqnoqotay laba nin oo cunug yariisa xadeen oo ayadana afgooye laga soo qabtay ayaa u jeeday gabar kaleento ayadana reer laga xaday oo cunugtiyo maskaxdeeda gedisan tahay lasoo qabtay soo ilmihii inta la xada ayaa organkoodii waxaa la siisanaya lacag aad u yar laakiinse qofkaas kama fakarayo cunugan dhibaatada iyo reerkaas iyo rafaadka ay kusoo koriyeen olni bes waxaa u cad lacagtaas yar uu siisanaya $500 ayaa la yiri lacag adiga u dhigmanaysa ayay ku gadanayeen ilmaha asagaba aragiisa xataa $500 kama aysan muuqanin 500 maanta maxay tahay cunugaas ayaa ka muhiimsan noloshiisa ayaa ka muhiimsan soo waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliya jooga meel walba inta ay joogaan biliis feerjignaada ilmihiina hala xifdiyo ilmaha hala raaco ilmaha hala ogaado cunugiriisa asagana xamar weyne dhexdiisa waxa u jeedan in uu isku dayay inuu xada xaafada dhexdeeda babliga saxmad badan ayaan u jeeda asagana uu rabay inuu xado soo wallahi waa dhibaato aad u weyn mar haddii laga soo galo ubadka adduunka meel ka xanuun badan oo laga galay inay jirto uma malaynayo soo waa mid la kufsado iyo mid la dilo iyo mid la xado marka maxaa noo haraayaba waxba ma harinba iyo mid qarax ku dhinta wallahi dhibaato aad u weyn ayaan haysata ilaahayga rabbiga raxmaanka ah noo sacba goglo ilaahayga rabbiga raxmaanka ah waxaan ka baryeynaa in ilaahay awlaada uu noo xifdiyo hooyooyinka Soomaaliyeed Soomaaliya joogana waxaan leeyahay biliis feerjignaada oo kulligiin waxaan ku iri isku dubni ba heer lagu gaaray hal isku dubnaada qofkii arko qof cunug u soo dhawaanay xataa yaan la weydiinin aan ku iri maxaa cunugan ka rabtay iyo hala weeraro oo hala uleeyo oo hala dilo waayo qofka mar hadduu cunugaaga ka galay horena waan kuugu meel yacni adduunka ka xanuun badan oo laga taaban kara inay jirto uma malaynayo markii ilmaha dhankooda laga soo galo cunuga tarfaad ku korisay oo silic ku korisay oo agoonnimo aad ku korisay oo single mother-nimo aad ku korisay oo aabihii adiga oo isfeer ordayaan qaar la koriyay oo balaayo qaadatay aadan aqoon cunugaaga waa dhintay markii lagu yiraahdo qadarta ilaahay waad ku samri kartaa alxamdulillaah ayaad leedahay waayo markuu qofka dhinto kulligan waa wada ognahay geeri iyo nolol baan adduunkan u wada joognaa geeridu waa wax na wada sugaaya waana ku samraynaa markii cunugaaga la qaato laakiin si cunugaaga oo nool oo nafta ku jirto ayaa la qaatay banaankaas laga qaatay waxay ila tahay midaas mid adduunyada ka xanuun badan oo qofka bini'aadanka dhacdada ugu xanuunka badan inay tahay ayaan ogahay soo ilaahay rabbiga raxmaanka ah ilmaha noo xifdiyo idinkana walaalayaalow feerjignaada oo hala isku duubnaado oo ilmaha hala ilaaliyo aabayaasha ilmaha ha ilaaliyaan deriska laftirkooda xataa ilaalaha la wada galo ilmaha hala ilaaliyo insha allah biidnillaahi ka baari ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadil ah oo noo dooda ilaahay inuu na siiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa rabbiga raxmaanka ah balaayada socota zunaami ayaa socda ilaahay zunaamiga hanaga qabta ummadii waxay noqotay dhuuni raac ilaahay kan dhuuni raaca ah ilaahay dhibkiisa asaga ha ku celiyo rabbiga raxmaanka ahna awlaada ha noo xifdiyo rabbiga raxmaanka ayaa ammaanadiisa gashanayna ilaahu adigan kugu ammaanaysanay rabbiga raxmaan ammaanadaada ay yihiin ilaahay noo xifdi ayaan leenahay ilaahay ha noo xifdiyo hooyooyinkeena waxaan leeyahay mid hooyo walbo dhibaatada soo gaartay waxaan leeyahay waa ka xumahay waan kula damqanayaa damiir ayaan leeyahay hooyo ayaan ahay adigoo kaleenta ayaan ahay waan kula damqanayaa midda uu dhibka usoo socdana ilaahay dhibka ha ka xijaaba ayaan leeyahay rabbiga raxmaanka walaashana uu dhibka ku dhacayna dhibka waan kula dareemaynaa waxaan ku leenahay waa ka xunnahay ilaahay ha kuu booga dhagayo subxaanallaahi cadada maa khalqi bini'aadanka iimaankay beelan ilaahay iimaan daradooda dhinaca naga mariyo walaalahayga qaaliga waa walaashin umu aliisho idin dhahaysa love you so much guys ilaahay hooyo walba inta meesha ay ka tabanaysana ha ka tiiriyo mar walba inta waxaan jeclahay aniga waayo hooyo ayaan ahay hooyada inaan la
damqado oo hooyada dhibkeeda aan dareemo insha allah biidnillahi kariim intaan videoga waxiga isku soo ku kulmi doono walaalahayga qaaliga waa walaashin umaaliisha idin dhahaysa like-ta ka baqaylinina subscribe-ta dhakab ku siiya insha allah like-ta lacag maahane suulka leh saas u saar haddan dhibaataba ay haystaba like-ta laftirkeeda youtube ba iga goosanooyaba laakiinse waa iskaga samreynaa wax walba inta adduunka wax walba samir ayaa lagu gaaraa ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ilaahayga rabbiga raxmaanka walaalahayga qaaliga ah in nabadeena iyo ammaankeena uu sugo insha allah biidnillaahi kariim waxaa idinkaga tegaya walaashin umaaliisha idin dhahaysa wabilaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jazaakum allahu khayr